waxa weeye shacabka Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa iyo taageerayaasha xisbiga kulmaya, waanu guulaysanay, guushu waynu raacday. waxa weeye dadka shacabkana waxaan leenahay istajiya, natiijada komishanka waa inaad sugtaan. Hadalka badanna ha layska daayo, guryihiina ku dabaaldega. farxad ku fadhiya, arrinka farxad ku fadhiya. sawaal garan nin laga badiyeyna dadka u xagxagani, ninka laga badiyey ha raacraacina, ha la hadlina. waxa weeye qayla waa la qaylaya, waa la barjeynaya, barjeeya fadhiya, fadhigiina ku farxa. dumarkuna ha diyaar galoobaan, keegaa sameeyaan xilli baan maxaa timi dumarkaas. waanu qaylaynaa hadaanu dadkii xisbiga u shaqeeyey dhammaantay, waanu qaylaynaa ya mudulkaas. waxaan u sheegayaa wadadii aad marteen unbaa laynimarinayaa, sidaas iyo nabadgelyo taageerayaasha xisbiga, saasaan u sheegaynaa.